بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سورة مر البحر أوسع أن لا لمن دتك بدنا مركان شرح كل هذا وحيس هذا عشر كحجوم مرايا مركز صدر هذا مر البحر قصبنا دتك أنا حسوسية ولي وحن كجنا سورة قريش ولي وحن كجنا آيد أبوه رئيسي لإيلاف الألفة isdhexgalka iyo wada noolaanshaha ee ummada ama bini aadamka ka wada dhaxeeya. Bini aadamka oo dhan final waxay ku dhamaanayaan walaal inay yihiin. Innaa khalaqnaakum min dakrin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, kulligeena aadam iyo xaawaan ka nimid. Nabigeena xadiiska soo adeen sheegana oran jiray allahuma inii ushhiduka ana alkhalqa ana alcabaada kulluhum ciyaaluk, yani addoommada dhan inay caruurtaada wada yihiin, dadko dhan inay maaragtay walaalo ay wada yihiin. Marka wada noolaashihii dadkii walaalaha ahaa ha noqoto dad isku wada diin ah oo isku meel ku wada nool, ama ha noqoto dad kala diin ah oo isku meel ku wada nool. Marka annaga waxaan xoogga saaray muddadan dambe oo dhan aan ka hadli jiray muslimiinta ku nool dhulka aan islaamiga ahayn, dhulalka sida dadkan ku nool North America, dadka ku nool Europe iyo meelihii lamid ahaa, dad badan waxaa ku jira ku nool China iyo meelahaas, meelo badan oon diinta islaamka aysan maaragtay maamulin ama dhaqankii islaamka uusan ka soconin ayaa lagu wada nool yahay. Tiya marka waxay keentaa mararka qaarkood jahli, laga jahilsan yahay diinteena islaamka, waasicnimadeeda iyo quruxdeeda iyo samaaxadeeda, inay cariiri diinta u keento, in ay dhacdo foolxumo, diinta islaamka la foolxumaynayo oo dadkii maanta annaga un bandhigi lahayn diinta quruxdeeda si ay u qaataan, aan ka dhigna inay ka diidaan diinta islaamka ay cuqdad ka qaadaan. Annagoo isku malaynayna wanaag inaan samaynayno, laakiin opposite ama cagsi ay tahay xumaan inaan samaynayno. Hordhac inaan ku dheeraado ma aha, sababta mawduuca naftigiisa mawduuc waxaa laga yaabaa inuu xoogaa yar dheeraado, inkastoo aan ku dadaalay inaan soo kookoo waqtigiisa aan ugu faa'iidaysano. Mawduuca maanta waa mawduuc iska xasaasi ahaa, dhowr jeerna aan ballan ka qaaday inaan ka hadlo mawduuca ku saabsan heesaha ama fanka iyo wixii lamid ah. Hadda ka hor marar badan waan iri maraan ka hadli doonaa, sababta dadka ku nool hadda dhululkan waxaa adag qofka inuu ka badbaado muusig. Bas aad raacaysa muusiga ka daaran, isbitaal aad aadaysa background muusiga ka daaran, tareenka dhulka hoos laga raacaad galaysa underground muusiga ka daaran. Xataa waxaa soo baxeen daaweyn oo music therapy ah, dadka lagu daaweeyo muusigii. Marka waxaa adkaatay raadiyo haddaad daartid uu kula joogaa, television haddaad daartid uu kula socdaa, adigii muusig waa kala hari laadiin uu ku daba socdaa meel kasta oo dhulkaan aad joogtid. Marka islaamka yacni muxuu ka qawaa suu soo arkaa islaamka ka hor dhama jiri jiri muusiga, yacni waxyaabo waxaa jira diinteen islaamka ka hor aysan jiri jirin oo islaamka kadiba gadaal ka yimaadeen iyo waxyaabo hore uu jiri jiray. Arrintan ku saabsan muusiga iyo fanka, islaamka ka hor wuu jiri jiray, qarniyaal ka hore ayuu jiri jiray. Filosofigii arday oo ahaa Socrates, Aflatoon, yacni wuxuu leeyahay masalan hadalays waxaa ka mid ahaa qofka hadduu murgoodo yira ama carooda waxaa u fiican muusig inuu dhagaysto, sababtaa carada nuurkii nafsadaada meelo ka mid ahay damisaa. Markii caradaas kaa baxda nuurkaasu soo iftiima. Marka wuxuu caddeeyey inuu jiro yacni muusig oo ma aragtay caradii kaa dejinayso. Shakespeare ninkii riwaayiga ahaa hadalays waxaa ka mid ahaa almuusiqa ghidaa ruux, muusiga waxay ruux u tahay, waxay raashin u tahay ama dheef u tahay nafsadii, ruuxdii ayay ma aragtay waxa u tahay. Soo kale Napoleon Bonaparte wuxuu leeyahay ma jiro wax nafsada saameyn karo oo lamid ah muusiga, nafsada wax taaban karo oo muusiga lamid ah ma jiro. Yacni iyaga dhan waxaa arkaysaa in ma aragtay isku wada raacsanaan jireen. Soo kale Pauline, yacni hadalada uu yiri waxaa ka mid ah waxaan la yaabay uu yiri sidee qof u dhihi karaa bini aadan insaan ayaan ahay asagoon dhadhansanaynin muusig? Qofka suu ku noqon karaa qof insaan kaamil, insaaniyad leh, asagoon dhadhansanaynin muusiga? Saa daraada xataa waxaa arkaysa Shakespeare maruu saaxiibkiisa waanina kulahaa hebel iska ilaaliyo yiri wax walba dhankiisa ka filo, dhibaato inay kaa yima, xataa inuu ku dilo way dhici kartaa. Wuxuu weydiinaa soo ka ogaatay, wuxuu leeyahay nin yacni macaansada ma aha waxyaabaha quruxda badan, walaa quruxna uma muuqato, walaa muusig uma muuqato. Qofka noocaas oo kale ah dil xataa inuu kaaga yimaado ka filo yiri yacni Shakespeare. Culimmadan islaamiga markaa usoo daadagtid
حجة الإسلام أبي حامد الغزالي رحمه الله أو مرر بدن أن كشيكي نك تقوذي سي ورع عيسى أو لغو تلمام جري خرنقي شناد هجري نك دين الإسلام سعس بوني سي دادك كو أبوري حماس كي دين لغو تلمام جري الصديق إنهم قاري مرحلة صديقية العظمى صديق نما ماشي أغسى ريس أنا دكا كشيكي حتى مركو قيريونا ولكن سنعي كفن إيكان أو كفن تسكو دوالي وكو قيريودي وهذا كشيكي مرر بدن إمام الغزالي كتاب كيس إحياء علوم الدين يعني حكليه من لم يحركه الربيع وأزهاره قفك هذا يعني هبي كو أوور أو نخاجن حلق ديرتا الدون كنا وضع عقارا يأبحي موخض والعود وأوتاره موسي كذي يدواقي سنة نخاجن فعلا محد أوقاتا يري أنه فهو فاسد المزاج قفك سواخف هوب كيس أمدرين كيس هلاوي حماضي ليس له علاج داونا ملها خفك النوع سوكلاء موزيك دان دخاجينين يعني وكرة حسنين درين كي سووها الله خفك داونا ملها ومن لم يحرك مركوحوه خفك عن دخاجين السماع هيسها انو دقيستو فهو خفكاس وناقص خف دمان ويانكيري مائل عن الاعتدال وحكا الله يحتاج دحاد نمذي بعيد عن الروحانية وحكفه قاد روحانياتك يا أرنا يا عالم كيف فقيها صوفها روحانياتك يكفه قاد يري زائد في غلظ الطبع وكثافته يعني وحك دبيعة أتكاذي أو كسيحر حرناذي على الجمال قيلة فإن الجمال كل سبت قيلة مع غلاظي كبديه إنك سو بير أذجها يعني قيل ولي جي مرة عن لكن هذا القوم سو خاص إمامك سو قد بي ما أخذ دبعة قيلة لكن إمامك عليه هاي قيلك وحلوي قانا دبعة أذج يعني هو بير أذجها نحريس إيموشن مالها إياه ذن حكله وبلادة طبعه دخل نمن ويكجر تقيل حوالها حيوان عاقل أماها يتأثر بالحذاء هذا نصاص تهجيل مرك الله يسوع يسام يسوع وتمد أعناقها يعني خارتي تكتا قيل لفت الكيسة سوى دبعة داس له أو سداس له حدنا مركي الله هسه وأنا سوى قادم ده أن حديث كذا خارطة يتكتا مركو حكولية هي والبليد خفك مركو الدخن كأه الجامد أتكاذي القاسي القلب وقلبي سنة أتكاذي هو المحروم عن لذة السمع وكان لقى حارة تمي أنه كورا حيث هسه أبي حامد الغزالي ونكسا أورانا ساد رادد إمام الشافعي مركو كشيكينا أن إمام ابن عبد الوهاب السبكي كتاب كيسة طبقات الشافعية الكبرى شاكا قصر له كشيكي وحولي هاي وحوك شيكينا الإمام المزني إمام المزني يا شيكينا وحويرا أنيقي إمام الشافعي أنا قصر لصعونا وحانا صور راعي إبراهيم ابن إسماعيل ابن علي أنا قصر لصعونا وحان أرغن قري موزي كي يراي ودمر كهيسايا إمام الشافعي وحير ماشان نقول لي حان دقيسنا هاسي ويكون لي حذان هاسي دقيستين مركي هاسي لما صبحان إمام الشافعي وحوي ديي إبراهيم بن إسماعيل بن علي وحير هل طربت مكرا حيستي هاسي حان دقيسنا مركاسو يري ما يوركم راح حيسن إذا وحير أنت ليس لك حس من دران لما تهد يا أرونا إمام الشافعي ولكن درام مليهد هذه بحسي عاد دقي سنين هذا أظن كره حي سنين درام مليهد سو كله شيخ الأزهر أو وقت يس أقوينا علماء الأزهر الأورنجر حسن العطار أو يعني علمي قد نول بو لوجسه هو يناي فقه هالنقض تفسير هالنقض حديث هالنقض دنك است علمي ولوجسه هو يناي أنت وحاسي دارات هسه نو اللي في جري لحن نو سمين جري شيخ الأزهر نوها أزهر نك هايستي شيخ الشلتود سجن مركز دام الشيخ الأزهر نقض أيك شيء كينا فتاويجس وحيري حسن العطار مركي لويدي هسه نجورا ليري وحيري من لم يتأثر برقيق الأشعار قف كأيس سامين هسه جلعسن متلوه بلسان الأوتار اللغة أخري عتكي ميوزي جوتي على شطآن الأنهار قف كسوق الجو وبيج حبتيس في ظلال الأشجار قيدها هوسي سسقو معركة هرسانا خفكي انت السامين فهو خفكاس بليد الطبع حمار خف دبي عدي عقلي قدرين كيس الدخون أهو ينسى دميرك وكلا أئمذي هو وينيد
ayaa ma aragtay sida u hadleen imaam shihaabuddiin asuhrawardi min a'imati alkibar fi atasawuf waltaqwa walwarac yani wuxuu oran jiray almunkir qofka inkiray heesaha wuxuu yiri ima jaahilun bisunan waalaathaar ama wuxuu ka jaahilsan yahay sunnooyinkii iyo wixii nabiga laga soo wariyey sidaan soo qaadan doono aw amase jaamidu tabc dabeecadiisa aad adag laa dawqa lahu wax uma dareemo wax uma dhadhamo imaam sahrawardi saasuu leeyahay sidoo kale imaam abu taalib almaki min a'imati atasawuf kitaabkiisa quut alquluub yani wuxuu ku leeyahay man ankara simaac qofkii inkiro heesaha in la dhagaysan karo faqad ankara calaa sabciina sidiiqa wuxuu inkiray 70 awliyo yani 70 awliyo ka badan uu ka wadaa sidiiq wuxuu marxalad ka sareysa shahiidnimo kana hooseysa nabinimo dadkaas dhanaa ogolaadeen oo yiri qofka marka inkiro in wax la dhagaysto yacni 70-kaas in ka badan ayuu ma aragtay inkiray imaam ibn daqiiq alciid oo a'imad kibaar oo ninkii oran jiray waaye taqwa heer uu ka gaaray waxaan xisaabsanaa yiri ilaa 40 malaga gacanta bidix inuusan wax iga qorin yacni 40 wax dembi ma aanan gelin si u taqwa badnaa oo u dadaal badnaa haddana kitaabkiisa iqtinaasu sawaanix kitaab uu alifay yacni in lasoo iibsado heesihii yacni uu ku banaynaya wuxuu yiri waxaa la weydiiyey muxamed ibnu kacbin alquradi lagu yiri markii heesaha waxaas la weydiinaya adig wuxuu kusoo khatimay hadalka isagoo dheereynayay iyadoo kooban alkhudlaanu yiri qofka hoogay ee khasaaray waxa weeyaan qofkii xumaanu arko dadka waxay wanaag u haysan jireen wanaag dadku wuxuu ahaa qofka ma aragtay haddii xumaanu arko qofkaas wuxuu noqday qof hoogay waa dhici kartaa marka su-aasha isweydiinaysa inay tahay kishki ilaa hadda waxaa noo soo aruurisay culimo aqwaashood waxay ku hadleen laga soo wariyey ma noo haysaa daliil qur-aanka ama sunnada noo caddaynaysa heesaha inay bannaan yihiin daliilaan kaaga baahannahay qofka su-aashaas iweydiinaya anigana waxaan lahay su-aasha waxaan kaga jawaabaa su-aal kale oo ah adigana ma noo haysaa daliil iyo caddaynayso heesaha musiga in la dhegaysto inay xaaraam tahay daliilaan u baahanahay ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri waqad fasala lakum maa xarama calaykum wax walbo ilaahay idinka xaaraantamiya uu idin sheegsheegay tafsiil ahaan oo idinkugu sheegay huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican wax walbo dhulka ku nool ilaahay idin abuuray maa faratnaa fi lkitaabi min shay kitaabkan waxaan ka reebni ma jiro wax walba wixii xalaal ah iyo wixii xaraam ah kitaabka waan ku caddaynay xaaraamtiina ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka uu ku sheegay ilaahay haddana wuxuu nabigeenu ku tilmaamay wayuxillu lahum atayibaat dadku wuxuu xalaal ugu dhigaa wixii wanaagsan alif wallaam waxay ku caddaynaysa culimmadu yidhahdaan alcumuum wax walba wanaagsan wanaaggana wuu kala baxaa wanaag waxaa jira carabkaaga aad ku dareemaysid raashinka macaanka badan ma aragtay raashinka dhadhan fiican fawaakihda fiican hadda dhulkaan aad timid waxaa ku aragtay furtadan lagu magacaabo kivi kivi dhulkeena dhulka carabta laga ma heli jirin xadiisna arkaysa ama aayad ku banaynayso laakiin maadaama shay macaan badan uu yahay qur-aankana lagu reebin waxaa ku cadaatay inuu xalaal yahay hadduu xaaraam yahay qur-aanka uu sheegi lahaa soo ma aha tayibaadku waxaa ka mid ah waxyaabaha quruxda badan ina zayanna samaa dunya biziinatin alkawaakib samaawadda waxaan ku qurxinay xidigo innaha baqaratun safraa faaqicun lownaha tasuru naadiriin yacni waa lo yacni jaalle oo midabkeeda furan oo qofkii arkay farxaya waxaa lagu farxa aragtideeda soo ma aha faanbadnaa bihi xadaa'iqa daata bahja yani ilahay wuxuu leeyahay dhulka waxaan kusoo sarnay yani jardiinooyin qurux badan indhahana waxay maaragtay waxaa u wanaagsan oo tayibaadu ah maqalkana waxaa u wanaagsan u macaansanaya xujat alislaam abi xamid alghazali marka wuxuu leeyahay maqalka wixii macaansanaya hadii la xaaraantameena yiri hanagala xaaraantameen yiri dhawaaqa shimbiraha sababtoo wa macaansanaa yiri muusigan oo dhawaaqi shimbiraha la taqliidiyey keliya weyaan khalab baa loo isticmaalay marka labadooda in la yiraahdo waa xaraam ama labadooda waa xalaal in la yiraahdo yiri abi xamid alghazali marka yacni aayado badanna waxaa ku arkaysaa inuu ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka xaaraantimay ka reebay inuu wuxuu ilaahay xalaal ka dhigay inay xaraam yiraahdaan qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaala qul allahu adina lakum am cala allahi taftaruun yacni ilaahay ma aragteen wuxuu idin soo dejiyey risqi oo xalaal iyo xaraam yacni qaar waxaa ka dhigateen xalaal qaarna xaraam ma ilaahay idin ogolaaday mise ilaahay ka been abuuranaysaan
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وها خسر كوي أولاده عروته دلي علمي الآن هي عقلي يري انت ما كوي كاذي وحرموا ما رزقهم الله وحو إله السيئين حرامي كدقان إله حرام كما دقين دتك إيقا حرام كدقين افتراء على الله إله كبان أورتين قد ضلوا ويلو من وما كانوا مهتدين كوا هنونسنا ما إيسان أهين مرك النبي كان عليه السلام حديث عكيري الحلال ما حل الله في كتابه فهو حلال كتابك إلى حلال وإلهي حلال وما حرم فهو حرام وحي كتابك إلى كحاران تمين وهو حرام وما سكت عنه إلى حكاء مسين فهو عفو وحي إلى إذن عفية فاقبلوا من الله عافيته إلى وحي إذن عفية كأقول هذا فإن الله لم يكن لينسى شيئا إلهي سبحانه وتعالى وحبما إلوه هذا نوح آخر النبي كان عايد يهدو ما كان ربك نسيا مرك القرآن ك يعني ونوش مرك خفك يري وحن أباهنا دليل يعدين يسحيسا إن الحلال يهين سؤالش أو يدين يسحيتا أدين إيه عدي إن حرام يهين تان أو أذا كان صدق هذا نايا مرك أدي لذو يبدين يهين يعني ابن حزم كتاب كيسة المحلة في شرح المجلة إلا سقال إتوم سدين إتوم حسوس أنت لا لواتن إن كله صدقات أحاديثه كل جودنا ودب قال مد والو خو شاغي انه ما اركتي ضعيف يحيى ان لك حديثك او ادق عن سو قاطه حديثك كجر صحيح البخاري يعني واغنى مغعس ان مغع وين او يحيى صحيح البخاري او لغا سو وريي هشام بن عمار او ارانا حديثك لا يكون قوما من امتي وما وحجري دان قوم امتي كمد يستحلون وحي حلال كدغنا والله حديثك مركا ان شيغا خشودان دريمو النبي كان خشونو صوت حديثه استاهل النبي انه يري ما اها انغن واهو خير خلق الله انه ساو هادلين يستحلون وحي حلال كدغنايان الحرى حرمه تخان العربي افصمال لغا ودا قفصر بيبتد اي شيغان وباهناي الحرى وحال لا جيدا حب انترميد كدمرك اون لسربيين انغا مشيغي كيري النبي قال له تمام كراسا انه كو هادلي زنا حتى ما دهين الحرى حرى وخفت الدمر كان ماشا لوغو تغو ماشا اي كترنت ما حكى لوغو بتل ماما لو سربي بكرا ما اقاني لكن حوم لنا ان لا فهمي خفت الدمر كان بوس كادي ماشا هذه اي وحا لوغو مغعوا حرى حديث كاسويدين اي امانيس يستحلون وحي عتسنايان سين وتا تفيد الطلب عتسي ويان يك عتسنايان إن حلال لوغو ديغو مشيغي وحسنا إن حلال لوغو ديغو الحرة ألف واللام للاستغراق شمول نو مال والبوك دمر كو دون ويان وخفتا وحلقا وحاسكا كينيتا سو حلال كو مقا خفتا وحلقا ووالد كيدينا وتكتت حلال عدسيني سو إناك قور ستيد مسوغلا يا حديث كمرك ماشا كان إلان يستحلون الحرة وحيو برنايسان حلال كديغنا يان ماشاس سيدا نسك سيدي له هدي الله قاطع ما ببنانا نين رق إنه خف دمر للسحلة حلال هو آتما يسحى حرام هو آتا الحرى ماشي سأيب حلال كده جنايان والحرير حريرتين حلال أي كده جنايان وهي حريرت دمر حلال أتهي حديث كنا ركيك يا ماشي أو كفاه ميساء هي والخمرة هي خمرة جينا حلال أي كده جنايان والمعازف المعازف على معاوة خلب كموزجة هاس ما أهم ركان قلبك موزق ايو حكا ديغانايان يعني حلال مركا حديثك اجيدين هبك اوكال ججبينيه علماء اذن وحير هذان المنطوق اذا خالف المفهوم ليس بحجة هذا كسي لوغو دواخي اسي لو فهم هديك لدوين حجة ما نخط اسي لوغو دواخي دي لوخاتو يعني هذا الكاس حجة ما نخونا اسي لو فهمي حيرا وحير هذان مثلا وحلوقو معني زينه زينة يعني إلهي قرآنك وكل شيء يعني حرامته خمرك إلهي حرام قرآنك وكل شيء يعني حرامته هاس أنت لو شيء يعني حرامته شيء حرام أي كعد سنة إن حلال لو قلت ما آه عد سجى أو مركز سه حلال كته وحن لسه يا وحن مركز آخر سنة مثلا إمام ابن القيم الجوزية كتاب كيس إغاثة اللهفان إغاثة اللهفان وجدك جزك كواد ولي بوح آدي آد والله دق على مايا دتك بنيه هسه صوتها اسغا marka isaga sheekh ibn taymiyyah waxay la dagaalamayeen suufiyiinta oo ku heesi jiray masajidka dhaxdiis heesoodana qasaayid raqayq u badnaa dagaal suufiyiinta ugu la jireen
waxay yiraahdeen heer waxay gaareen laba qori in laisku garaaco xataa waa xaraam, laba qori in laisku garaaco xataa waa xaraam. Axaadiistaan ay soo aroorsadeen. Marka Ibn al-Qayyim xadiiskan wuu ogyahay sanadkiisana wax ku jira ka hadli doonaa, waxaa sii adkaynayo ku yiri xadiiska soo wariyey Abu Daawuud. Abu Daawuud xadiiska soo wariyey, xadiiska Abu Daawuud soo wariyey marka muxuu yahay sayati yani qowmun min ummati aqwamun min ummati aqwam ummadeed ka mid ah imaanaya yashrabuuna alkhamra, waxay cabayaan khamriga wayusamuunaha bigayri ismiha, magaca magaceeda u bixinayaan. Waa xadiiska saas taxaaratimeynay ikan khamriga maxaa isku keenay ilaan kan khamri buu ka hadlay kana adkaynayo ku yiri. Taas waa mid. Tan labaad, xadiiska Abu Daawuud sawiriyey waxaa ku jira Sadaqa ibnu Khaalid. Sadaqa ibnu Khaalid Yaxya ibnu Maciin wuxuu yiri calami jarxu tacdiil laysa bishay, shayba ma aha Sadaqa ibnu Khaalid, nin lasoo qaadan karo ma aha. Imaam Axmed ibn Xambalna wuxuu yiri Sadaqa ibnu Khaalid laysa bimustaqiim, nin toosanba ma ahan. Ninkaasaa ku jira. Kii kale aan u nimaano Saxiix al-Bukhaari ku jiray, Xaafid ibn Xajar al-Asqalani saan u sheegay yacni ilaa dhowr dariiqo u raadiyey xadiiska inuu saxiixiyo, ilaa waxaa malaa 7-9 duruuq inuu ku keekeenay, laakiin wuxuu ka bixi waayey, ka dhammaan waayey inuu laba nin kusoo biyeeshubto. Midoo ah Malik ibn Abi Maryam. Malik ibn Abi Maryamna waxa waaye nin rajulun majhuul, nin la yaqiinaba ma aha. Kan labaadna waa ninkan Hishaam ibn Cammaar. Hishaam ibn Cammaar isagana imaam Abi Daawuud yacni wuxuu yiri Hishaam ibn Cammaar wuxuu la yimid 400 xadiis oo aan asalba lahayn, 400 xadiis oo aan asal lahayn ayuu la yimid. Waa nin xadiisku qaadan jiray lacag, asagoon lacag u baahneen, 2 dinaar haddaan la siin xadiis ma sheegi jiray, lacagu ku qaadan jiray. Imaam Abu Xaatim Arrazi wuxuu yiri wax walba loo keeno iska akhrisan jiray, wax walba loo keeno iska akhrisan jiray, wixii xadiiskii loo sheegana iska xifdin jiray ama hubin jirin xadiisku sheegay si uu lacag ugu qaato. Imaam Axmed ibn Xambalna wuxuu yiri markuu ka sheekeynayay Hishaam ibn Cammaar, kaana tayaashan khafiifan, nin fudfudud oo caqli fudud ahaa. Ninkaasaa marka nogola soo qaaday. Kaas marka inuu ku hadlo nabiga sida yari la yaab ma laha, laakiin khayru khalqi illah mu ku hadlay inuu qofta dumarka meesheeda tilmaamay magacaabay idan sarbeeb lahayn. Taas yacni wax la qaadan karo ma aha. Sidaa daraaddeed marka a'ima badan, qaadi Abu Bakr ibn al-Carabi kitaabkiisa Axkaam al-Qur'aan, iyo sidoo kale Imaam Abi Xamid al-Ghazali wabn al-Nahwi sidoo kale fi kitaabkiisa al-Cumda, intooda waxay yiraahdeen lam yasixa fi taxriimi shay, axaadiis ku timid oo saxiix ah ma jirto oo xaaraantimeynayso heesihii, hal xadiis ku yimid ma jiro. Ibn Xazm isagana wuxuu yiri walaa yasixu fii hada albaab shay, baabkan heesaha ku saabsan hal shay oo saxiix ka noqdo ma jiro. Wa kullu maa fiihi, wax walbo loo keenayna fa huwa mawduuc, waa axaadiis la abuurtay. Wa wallaahi Ibn Xazm ayaa dhaarnaya oo daahiri wallaahi ilaan ku dhaartay, low usnida jamiicuhu, inta axaadiis lasoo sheegay aw waaxidu minhu, ama hal xadiis ka mid ah, fa akhar ama ka badan, haddii lagu tilmaami lahaa min tariiqi thiqaad, dad lagu kalsoon yahay inay soo wariyeen, ilaa rasuulillaah, nabiga inuu yiri lamaa taraddadnaa fi lakhdi bihi, marnaba kama shakin lahayn xadiiskan aan horka qaadano, aan iraan heesaa waa xaaraam. Laakiin hal xadiis saxiix ah looma hayo. Sidoo kale Imaam Ibn al-Xajar al-Haythami kitaabkiisa Az-Zawaajir an iqtiraaf al-kabaa'ir kitaabkiisa wuxuu leeyahay hada guluwun cadiim, in la yiraahdo heesaha waa xaaraam waa xadgudub aada u weyn uu yiri. Wa icnaatu lkhalq, dadkiin cariiri ayaa la gelinaya uu yiri. Fii amrin ibtuliya bihi jamaahiir, waa amar dadka dhan lagu imtixaamay, adduunka meelaan hees laga dhagaysan ma jirto. Walam yacrid canhu ila alqaliil, dad yar mooyaane qof ka jeesti ma jiro, dadka dhan way wada qaateen. Marka in la yiraahdo yacni waxaa ku yimid axaadiis soo kale, waxaa arkaysaa badanaa culimmada xaaraantimeyna heesaha xadiiska ay soo qaataan nebiga calayhi salaam inuu yiri man jalasa ilaa qayna, qofkii la fadhiisto fanaanad heesaysa yacni dhagayso laga wadaa, suba fii udunayhi aanuk, dhagihiis waxaa lagu shubi doonaa aanuk,
aanuku maxaa uma aanuku ya rasuul aanuku muxuu yahay markii nabigeena la weydiin wuxuu yiri rasaasun mudaab bir la dhalaaliyey ee dhagaha loogu shubaayaa xadiiskaas aniga laguma baahno sababta ibn xasan wuxuu yiri hada xadiisu lbalwa xadiis balaaye ee waayuu yiri kullu asaaniidihi ragga soo wariyeena dhan majaahiil waay dad la yaqaano kuma jiro hal qofood la yaqaano oo dhihi kara qofkaana lagu kalsoon yahay kuma jiro bilaawgiis ilaa dhammaadkiis axaadiista noocaas oo kale ah markii laga soo aruursado oo la yihaahdo wixii ilaahay xalaal ka dhigay waa xaraam dhibkeeday leedahay inta haddaan ku ekaano waxaan marana xujadeen inay adag tahay laakiin weel xujadeen weli way sii socon doontaa si aan ma aragtay soomaalida maxay yihahdaa kaadi badane waa loo gogolbatiyaa soomaaha si aan dadka ugu gogolbadino aan u muujino siloo kale xujo adag yahay waxaan ognahay waagii nabigeen calayhi salaam maka markuu joogay yacni riwaayad badan kama soo aroorin heesahayna dhegeysan jireen sababtoo cariiri iyo bareshar iyo dagaalay ku jireen laakiin heese ma jiri jiray aayadaha qur-aanka ee kuwa xaaraantay meenaay soo delishana ayaaba caddaynaysa aayaddii ahayd masalan suurat najmi ku jirtay afa min hada alxadiisi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun fasjuduu lilahi wacbuduu ma qur-aankan ayaad la yaabaysaan waadna qoslaysaan mana oynaysaan adinkoo heesaya adinkoo heesaya kuwa yiraahda marka waa heesta waxaa noocdaas inay xaaraam tahay imaam abi xamed alghasaali wuxuu yiri wax fiican waa yiraahda heesta xaaraam tahay waxaa xaaraam uu yiri in la qoslo waxaana waajiba in la ooyo ilaa waadna qoslaysaan mana oynaysaan heesna waadna heesaysaan heesta keliya in laga soo qaato siyaaqii inta kale laga tago wuxuu yiri waxba dhici karo ma aha marka siyaaqan khabar ahaan oo ku yimid ee amr inahay kuma imaan sheeke laga sheekeynayo weyaan ee caddaynaysa inay maaragtay hees dhegaysan jireen soo kale waxaa caddaynaysa reer maka aayaddii ahayd wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaan watasdiya yacani markay kacbada ku dukanayeen salaadooda waxay ahayd mukaa qaar waxay ku fasireen foorida qaarna waxay yihahdeen waxay ahayd heesaha atasdiyana waa sacabtumida marka yacni taa haddii la yihaahdana aayaddaas waxay ku caddaysa hees inuu jiray kasoo tag waxaa timaadaa madiina madiina markaa timaadeed waxaa arkaysaa saxiixu muslim xadiiskuu soo wariyey nabigeen calayhi salaatu wasalaam jimcadii isagoo khudbaynayo mimbarkuu saarnaa khudbo jimca khudbaynayo caadada marka waxay ahayd dadka ganacsatada ah markay ka yimaadaan dibadaha oo alaab ay la yimaadaan waxaa lagu soo dhaweyn jiray duf duf waxaa durbaan oo haddana biro yaryar leh sida muusig oo kale ah iyo hees ayaa lagu soo dhaweyn jiray isagoo marka waxaa dhacday maalin jimca nabigu mimbarka saaran ayaa asxaabtii masaajidka wada buuxda waxay maqleen durbaankii heesihii marka waxay ogaadeen ganacsigii inuu yimid kulli way wada baxeen 12 qofood keliya ku hartay masaajidka inay ka qayb galaan ganacsigii inay fiiriyaan oo heesihii wixii ay ka qayb galaan dabeecadoosi u samaysneed ilaahay marka muxuu soo dejiyay aayaddii ahayd wa idaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima markay arkaan ganacsi iyo heeso way u cararaan adoo taaganay kaa tagaan marka waxaa ku tiraahdaa qul maa cinda allahi khayru min allahwi wa min attijaara ilahay xaggiisa ayaa ka khayr badan ganacsigii iyo heesihii ama heesihii iyo ganacsigii heesaha iyo ganacsiga waa la israacsiyey soo maaha almacuuf yaakudu bixukmi almacuufi calayhi waay kii wax la raacsiyana wixii la raacsiya waa la xukun qaadanaya haddii la yihaahdo kishki iyo maxamed bile way israaceen mar kishki wuxuu la galay meesha khamrigii lagu cabo yaa ila socda maxamed bile soo maaha maxamed bile isagana waa ila qaatay xukunkii labadeena waa la israacsiyeyleen heesihii iyo ganacsigii waa la israacsiyey isku xukunay noqonayan ama xaaraama isla noqonayaan ama xalaala isla noqonayaan haddii la yihaahdo ilaahay asukuutu fii mawdici nahyi gayru jaa'is shay loogu talagalay dadka in laga reebo hadduu sheekadiisa timaado laga aamuso wax banaan ma aha ilaahayna kama suurto gasho hadduu xaaraam yahay markaasu ilahay sheegi lahaa wuxuu oran lahaa yacni heesahaas aad maaragtay ka qayb gasheen waa maaragtay xaaraam laakiin yacni xadiisku wuxuu ku caddeeyey in lagu eedeeyey inay ka tageen masaajidkii oo maaragtay ay doorteen ganacsigii iyo wixii lamid ahaa axaadiistii nabigeena aan usoo daadegno oo saxaaxa ahaa nabigeena calayhi salaam wuxuu leeyahay fasl maa bayna alxaraami maa bayna alxalaali waalxaraam adduf wasawtu fi nikaax xadiiska waxaa soo wariyay imaam annasaa'i iyo tirmidi ibnu maaja xaakim iyo bayhaqi iyo axmed ibnu xambal waxa lagu kala saaro xalaasha iyo xaraamta waxa weeyaan durbaankaas la garaaco lana heeso markuu nikaax dhacayo
شيء مرك حرام وقت اللي بنين كره ما جرتها خمر جوا حرام لكن مركي الزقرسنا حلال ملاك ديك كره ما يا حديث كاس اطلاق انا وشاك يعني شيء حلال او كهدلي يري وحكو عدينا حديث كان عقله نكاح بنديق حتى دربان هالنخطة كاوا حديث حديث كلاواد حديث كي صوريين بخاري مسلم وصحيح أها النبي كان عليه الصلاة والسلام يعني جريجيس حاصل قال يمر أبو بكر الصديق جريج وجريج عائشة أبو بكر نو جبدي عائشة نو جبدي أو نلا أبو بكر الصديق لبا جبر لبا دمر أيات جوجين دربان كسي جراعين وين هيساين النبي كان كلا أسي جدي قا أسف دبالة أبو بكر يا صاق قالي وكو خيلي قبله حكيري يعني مموزقي شيدانك أي قولي النبي عليه السلام كو قراعي سان النبي أسو جيستي وحيري اسكرد الدعوة يري ما انتوا مالين عيدة يهودا نوحان جعلها إنا أقادا دين تينا واسع نما إنا الله يضحي مركا شي حرام مالين تعيد حلال لغا مرئي لها يعني لكن يا النبي وحلقه قام مرور بسيريا صنع إنه عبادة بدنا لكن ما توكل ناس شيء يوحنا وبهنا حوا نفتينا وراحينا إسكدا عند جي سنة مرك أبو بكر النبي جانا يا ما أركت حوق بدن أو النبي جانا عليه الصلاة والسلام كعكسه جذب حديث كي كلا السوري إمام بخاري إمام أبو داود إمام النسائي إمام ابن حبان إمام الطبراني إمام البيهقي لقى سووريه خالد ابن ذكوان يعني مركو اتقي صحابي دي ربيع بنت معوذ ربيع بنت معوذ وحيد تيري مركان قرص دي مالنت هذي كلا مالنت قرص ماها مالنت كلا النبي قرق دي يمت خالد اكتر ماشي عادي هدف فريد ايو نبي قنا فريد لابدو مرا اي جوغين او دربان قراعي دفكي قراعي اون هيساين وهيساين مركز سهست أوضا النبي كان وده جاي سنة مد إيه كم ده وحيتير وفينا نبي يعلم ما في غدي وحنا لجوج النبي وأكبرت وحيد علىها النبي وحيري طاعن كداية وحي كلات كويسة سن كويسة برت وحيد علىها إلى أم بأك مركز أخلي جاء صورة قلمتها وحرام النبي كان وده جاي ستو ودربان كي وحنا لا صعدة خلف كين ولا صعدة guriyo no boqosh ugu yimid wuxuu yiri yaani hadalkaas uu ka jooji hadiis kale ee soo wariyay soo kale ee bukhari iyo ahmed ibn hanbal iyo ibn majah ibn hibban gabar yar oo aan yaani aisha qaraabey ahaayeen ayaa la guursanay markii la guursanay nabi guriga uu yimid ما مخلين هاس يحوك ما مخلين مركز يري يعني مياله هاس عايش حكتير مايا نبي قلت هو كحوم هذا وحير ميادا أغين رير أنصار إنا هاسا جعليهين ميادا أغين رير أنصار إنو كجر شكانس إجعال كده بقيو يري أرنب أرنب فنانة دل كسجير حتى فنانة ما قعدوا كسي نبي عليه السلام أرنب هلو يري كده بقيها أهاستو يعني خير خلق الله سوق مدحوينا نبي قبل أسير فقير تأه درين كذا إنه تحجيله كده ذا لا أنصارت حجعلهن إن الله هس أنصارت وعدت شو كان سجعل هلا قد بتها أرنب هلا يرى هو هست حتى هو هست هستي أهد نبي أقول شيء هستي أتيناكم أتيناكم فحيونا نحييكم وأذن نمت وأذن نمت نسلام أنا كان أذن سلامنا فلولا حنطة السمراء ما سمنت عذاريكم هذو أهان لين خمدقي قدودن خمدقي ما أدركت مذوق أها قبليهن قروح ما يالت ما يالن لهاين ولولا ذهب الأحمر ما حلت بواديكم هذو سن أهان لين ذهب قدودن باديهن حلال من ومن خون لهاين عندت قالي أهتين أنصار داتين هاس تحت هذو هلو هاس قبل داس دران كسو تحقلي نبي عليه السلام مرك شيء حرام نبي قانا ما أمر لها إن ما أركتي أنن لو هاس وأمايا حديث كلا صوري بريدة وحنا لقى صوري إمام الترمذي بسند صحيح حديث صحيح أويا النبي كان عليه السلام غزوة غزوين كسفر كذا كم يدوك صار لابتي عبسنا ويجرتي
naag asxaab qof dumar asxaabta ka mid ah oo midabkeedana madow ah ay waxay tiri, yaa rasuulallah, ilaahay ballan waxaan ka qaaday adigoo caafimaad qabo fayow oo nabad qabo nool noo haddaad noo soo noqotid inaan duf ku garaacon ku heeso, miyay ogoshahay? Markaasuu yidhi, haddaa ballantaas qaaday sameey, uu yidhi. Durbaankii soo qaadatay way u heysaysay nabigeena calayhi salaam. Nabigu fadhiya uu dhegaysanaya. Abuubakar ayaa u soo galay, wuu la fadhiistay wuu la dhegaysanayay. Cali ibn Abi Talib ayaa soo galay, wuu fadhiistay wuu la dhegaysanayay. Cuhmaan ibn Cafaan ayaa soo galay, wuu fadhiistay wuu la dhegaysanayay. Intaa way sii wadaa. Cumar ibn Alkhataab markuu soo galay, durbaanka hoosee gashatay way ku dul fadhiisatay. Yacni Cumar ayay ka cabsatay ama ka xishootay. Yacni Cumar waxaa lagu ogaa nin adag, laakiin inkastoo aan jeclaan lahaa maanta aad arki doontaan Cumare in lagu dayado. Cumar ibn Khataab tusaale fiican u ahaa nabigeena calayhi salaam been ma sheegin markuu yiri, wamaa ra'aytu cabqariyan afraa fariyahu, ma arkin in dheer garad la mid ah Cumar ibn Khataab. Nin aad u caqli dheer inuu ahaa. Nicme ka mid tahay Cumar ibn Khataab inuu muslimiinta ka mid ahaa runtii. Marka xadiiskaas muxuu ku caddeeyey? Waadix waay soo ma aha nabigeena calayhi salaam Abubakar iyo Cuhmaan iyo Cali inay maaragtay wada dhegaysteen heestii qabtii u heesaysay. Xadiiska kale soo wariyay Bukhaari iyo Muslim, muttafaqun calayhi, can Anas ibnu Malik radiallahu canh. Anas ibnu Malik waxaa ka soo wariyay ardaygiisa Thaabit al-Bunani, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa fannaan cod macaan ee la oran jiray Anjasha. Anjasha wuu cod macaana, wuxuu heesi jiray markay safar usii socdaan geela. Saan idin sheegay waa geela haba beer adkaas Abi Xamid Al-Ghazali ku sheegay wuxuu danaa ahaada, laakiin markii loo heeso cod macaan loogu heeso khoortu taagi jiray, socodkana wuu dheerayn jiray. Yacni waa usoo koobmi jiray safarkii dheeraa. Wallahi culimadaana hore waa la yaabay. Xataa Imaam Ibn Cabdirabbih kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay xataa lo'da haddii loo heeso yiri markii la lisaayo way ka caana badan tahay tan aan loo heesaynin. Culimada gaalada hadday ogaadeen tajriba ahaan a'imadeena hore hore u sheegeen lo'da markii loo heesaayo yiri way ka caana badan tahay. Maya Jori, caalimada nafsiyadda oo Faransiiska, waxay ku leedahay canuga yar ee hooyadiisa u heesayso markay seexinaysa isagoo faraxsan farxad ku seexanayo, wuu ka caqli fiican yahay, kana caafimaad badan yahay, kana bini aadannimo iyo farxad fiican yahay. Cunuga isagoo ooynaya laluxaayo lagu seexiyay ooyintii. Ee hooyooyinka waxaan ugu talinayaa tiri, caruurtooda markay yar yihiin codkooda ugu heesaan. Cunuga lix bilood markuu gaaro codka hooyadiisa wuu yaqaanaa, wuuna ka jaceyl badan yahay, kana emotion fiican yahay cunuga aan loo heesi jirin. Kaasa ugu hooyo dhow, ugu hooyo jeceyl dhow. Maya Jure saasay ku leedahay. Marka calaa kulli xaal, nabigan calayhi salaam maray marka wada socdeen isaga iyo asxaabtii, geela badan ratiyaal badan waxaa saaran wax lagu magacaabi jiray Hudaj. Hudaj waxa weeyaan akhal oo kale oo dumarka lagu xambaari jiray. Hudajka isagoo saaran wuxuu bilaabay Anjasha inuu heesihii ku dhifto geeli u heeso. Geeli qoorta markay istaageen dideen nabigan khayru khalqillaah, wuxuu u naxay dumarkii, wuxuu yiri, Anjasha, Anjashow, ruwaydak sawqak, yacni u deji sawqaka bilqawaariir, rifqan bilqawaarir, dhalooyinka u tur. Dumarka wuxuu ku tilmaamay dhalo. Xadiiskaas oo kale qofka isagoo murtaax u qaadan nabigu u karaamayay dumarkii dhalo waayo yiri, haddii geedkan ay ka soo dhacaan dhulkan waa wada dhagax, way jajabayaan, way jilicsan yihiin, ee u tur geela ka gaabi heesaha. Laakiin hadduu xaaraam yahay wuxuu oran lahaa, Anjasha heesta naga daawa xaaraam soo ma aha. Laakiin wuxuu yiri, yacni ka gaabi. Xadiis kale uu soo wariyay Imaam An-Nasaa'i bisanadin saxiix, isagoo saxiix ah, warijaaluhu thiqaat, raggiisan laladuhu kalsoon yihiin, qof dumar ah gurigeen nabigeen calayhi salaatu wasalaam timid, mucjizadan fiiriya. Maanta waxaan rabaa nabigeenna inaad sawirtid, sawirtidna culimadeena casriga, ma ku dayadaan nabiga mase kuma dayadaan? Qof dumar ah ayaa guriga nabiga timid, nabiga Caaisha fiiriyay, wuxuu yidhi, Caaisha, qoftaan ma taqaanaa? Markaas tiri, ma aqaanay tiri. Qoftaan ma taqaanid? Reer Hebel fanaanadooda weeyaan, ma rabtaa inay ku heesto? Caaisha waxay tiri, haa, waa u baahanahay. Qofti marka qalab ma aysan wadanin. Nabiga calayhi salaam saxan ayuu usoo qaaday, uu dhiibay inay durbaan ka dhigato. Saxankii garaacday wuxuu bilaabday inay guriga nabiga ku dhex heesto Caaisha ay dhegaysato. Sheekhe maanta samayn kara xaaskiisa u samayn kara. Yacni
saxankay durbaan ka dhigatay, way garaacaysaa qaftaana way heesaysaa. Xadiiskaas waa xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Xadiis kale oo soo wariyey sidoo kale ibnu maajah oo imaam albusiri yiri kitaabkiisu zawaa'id ibnu maajah, hada isnaadu saxiix, waa xadiis sanadkii saxiix ah, warijaaluhu thiqaat, raggiisana lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa soo wariyey imaam alkhalaal, waxaa soo wariyey imaam aلtabarani, waxaa laga soo wariyey anas ibnu maalik. Anas ibnu maalik waa wiilkii saxaabiga ahaa ee nabigu u shaqayn jiray. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri isagoo socda ayuu wuxuu soo maray meel madiina ka mid ah, yacni madiina dhexdeeda meel ka mid ah ayuu soo maray. Qolyo dumara meel isugu yimaadeen, way heesaayeen, waxayna garaacanayeen dufkoodii. maanta dumarka iyagoo heesaayeen, sheekh hadday arkaan maxay samayn lahaayeen? Way kala didi lahaayeen, soo ma aha. Nabigu markuu soo maray heestooda way sii wateen. Nabigay waxay ku yidhaahdeen, naxnu banaatu min bani najaar, anaga waxaan nahay gabdhihii reer bani najaar. Yaa xabada muxamedu min jaar, waa noo dhacatay diriskeena waa nebi maxamed. Markaasoo khayru khalqillah, nabigeena wuxuu yiri, muxuu ugu jawaabay, wallaahu yaclam annii la uxibbikunna. qalbigaas tee ka aragtay, ilaahay wuu ogyahay anigana idin jeclahay. fanaaniintu ku leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. dumarkaas heesahay ee durbaankii sharaxa tumanayay ee waddada ku heesaayeen, markuu soo agmar gabagaas ay tiriyeen, nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillah wuxuu yidhi, anigana ilaahay wuu ogyahay inaan idin jeclahay. sababtoo ah qofka markuu mutasil billaah, ilaahay ku xiran yahay, makhluuqaadka ilaahay dhan wuu jeclaana, wuxuu noqonaa qofka sida cunug yar oo kale. cunug yar maanta dad gaarigiis ku xirxirtid oo arka caruur meeshaas ku ciyaaraya faraxsan, farxadooda farxaday gelinaysa soo maa, wuu la farxaya farxadooda. laakiin annaga quluubteena madoowaatay, qof kale farxad uma quurno. qalbigana markuu nadiif saafi noqdo, ilaahay ku xirnaado, noocaasoo kaloo noqonaya, farxaddii farxaday gelinaysa. macruuf in alkarkhi oo awliyaa saalixiinta ka mid ahaa, isagoo ardadiisa xeebta la socdo mar, waxaa soo martay doon dad dhalinyar wada saaran oo durbaan iyo heese u socoto. ardaydan madana tashadudka lagu yaqaan, waxay yidhahdeen, yaa imaam, ducadiisana mujaaba, ducadiisa ilaahu aqbali jiray. dadkaa maa naga inkaartid? waxay yidhi, ilaahow saa adduunyada ugu farxisay kuwaan, aakhirana uu farxay. adduunyana saana ugu faraxsan yihiin, ilaahow ukas aakhirana saa inay u farxaan. dadka saalixiinta saasaa lagu yaqaanaa. khayru khalqillah marka fanaanaadkaas markuu arkay, ku yiri, iyagay buu dhacatay wallaahi. qolyo nabigeen ku dhaarnaya, allaahu yaclam, dhaa ilaaha og, annii la uxibukunna, waana dumar, dumarkiina inaan idin jeclahay. xadiiskaa muxuu caddeeyey? muxuu caddeeyey heesta inay xaraam tahay mise inay xalaal tahay? sidoo kale xadiiskii uu soo wariyey cabdullah ibn cabbaas, waa nabigeena adeerkiis, wuxuu leeyahay, mara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu soo agmaray xasaan ibnu thaabit. xasaan ibnu thaabit saxaabtu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa saxaabada dadka nabiga u gabyi jiray, gabayga alifi jiray, fanaaniinna way u joogi jireen, way u heesi jireen. isagoo laba nin asxaabtiisa ama la joogaan oo meel ay joogaan oo gabdhana u joogaan oo u heesayaan, ayaa nabiga soo maray meesha. marka markuu nabiga soo maray, fanaaniintii waxay yidhaahdeen, wiilashii labada wiil xasaan ibnu thaabit la joogeen, ay ku yidhaahdeen, hal calaya way xakuma in lahawtu min xaraj, waxaa idin weydiiyey haddaan saan u baashaalo tii heesaysaa dhahaysa, wax dembi maa igu socda, dembi maa iga soo gaaraya? nabiga intaa markuu maqlo muxuu yidhi, fabtasam, nabigu u dhoola cadeeyey, wuxuu yidhi, laa xaraj, dushiina dembi ma ahaane, dushiina dembi ma ahaane. xadiiskaas muxuu ku caddeeyey quruxda islaamka iyo annaga saan u foolxumaynayna isku fiiriya maanta. xadiiskaas wuxuu ku caddeeyey nabiga calayhi salaam dembi kama dhigin. xadiiskii kale aan u nimaano, soo wariyey imaam an-nasaa'i, imaam al-bukhaari, imaam muslim. qolyo axbaash ah, xabash waxaa la oran jiray soomaaliya, etoobiya, soomaaliya, suudaan, axbaash ayaa la oran jiray, ayaa nabigii u yimaadeen masaajidkii nabiga, masjidka dhexdiisa weeyaan, ay waxay bilaabeen inay ku cayaaraan, warama ay haystaan, xarge waxyaaba ay haystaan ku cayaarayeen, way heesaayeen. riwaayadda xaakim waxay leedahay, ugu weydiiyey maxay ku hadlayaan, ila nuqodii ma fahmaya nabiga, waxay leeyihin, maxamedun cabdun saalix, maxamed waa addoon saalix ilaahay ku xiran. masaajidkii nabiga ku heesayaan. cumar ibn alkhataab wuxuu soo qaatay dhagxaanta jaawaja, wuxuu rabo inuu ku fadhiyo, war aamusa. nabigu wuxuu yidhi,
يا عمر دعهم دعهم اسك دايري وانا ارفيد دد كان حوا يتوبد نوبي ما فرحه كخاتها نو هيسانه نبي غو داونا انت اسم كو اكاده ما خير خلق الله قري سو سوغل حاسك عايشه ويبد حوري يا حميراء حميراء وحل لجد خروح لي خروح لي ما رفتت ان دغيستت حنا كالك سو حكو قفا يا عائشه ما انت مشان هسي فنا كجره قفي يا خروح لي اذا كالك سو قيب قلب عائشه مركم حي لهدهي فعنال هذا رجع انه كديدا waxaleedahay garkeega waxaan saaray gadaash nabiga gadaash si taagantay garabkiisa dhawankeegan waxaan saaray dhawankii nabiga waan daawanay nabiga isma dhaqaajinin ilaa aniga aan ka daalo haastu iska socotay ciyaarti way socotay caayish garkeedu waxay saartay garabkii nabiga dhawankan dhawankay u saartay riwaayadka lagu jigeeyay dhawankiisan saaray isku mid waay yaani way no socotay ilaa aniga aan ka daalo aan ma aragtay gurigiga isaga xaroodo khalas waa ka dhargeeyay telefoonki hadiskan ragana soo wariyeen muxuu ku cadeeyay inuu banaan yahay hadiska kale oo nabigaan cali sallallahu alayhi wasallam ee ka soo wariyeen hadana bukhari iyo muslim labada ugu dar adag sama aha mutafaqun alayhi laga soo wariyay salama ibn al-aqwa salama ibn al-aqwa wuxuu leeyahay nabiga ayaan waxa soo raacnay safar dhanka khaybar ayaan soo soconay habeenkii la gaaray salama ibn aqwa wuxuu leeyahay nabiga ayaan waxa soo raacnay safar dhanka khaybar ayaan soo soconay habeenkii la gaaray fasirna leeyahay habeenkii ayaan soconay qaala qawmun yaani faqala rajulun khaf ashaabta kamida wuxuu ku yiri li aamir aamir salama ibn aqwa walaalkiisu waa aamir ibn aqwa wuxuu ku yiri ألا تسمعنا ميادنا مخشينا ميا نو هيستد سفر كو جنا سفر كو نو دير ياي ما نو هيستد مركزو بلاوي انو هيس اللهم لولا انت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا هيستا سو هيسي النبي عليه الصلاه والسلام خيري من هذا السائق مكاوا كان سان نو غامينو انو هيسا والله شيخ وا عامر بن الاكوع النبي مخو يري يرحمه الله الهه ان حريست bal nabigaana marna fanaan ku tilmaamay waa idin jeclahay mar fanaanad gurigiisa timid siinay durbaan ay u garacdo oo heesto intaas axaadiis qofkii maqlay ee qaadan waa xukunkiisa marka waxaan oran karnaa oo qofkiina ii waa hal xadiis saxiix ah oo sariix ah oo nabigaana hees ku xaaraantimaynaa wax cajiib soo ma aha axaadiista nabiga hadaan usoo gudubnaa asxaabta aan innimaano عمر بن الخطاب ان كدغنا ان ريتو صالح قفكه صالح نو هوو دغنايا بني ادم كدو هو كجيره ان شيغني يعني دبيعتودا وليحتو دنك اد اديق او حيواس ان حرام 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 ويرهد عمر بن الخطاب صام اهن او مديدنا توبيانك ددك احباشتي ان ما عرفتي هسان دك هو كدادي كدبنا مركي دم خا دحداي عبد الرحمن بن عوف عليمان ان اسو صعد غريغيسا وحان ركا اسو كليس عمر الخطاب هيساي markaas aan imaynayse xayir anaga bin aadan caadi ahna markaan cid loo dadku waxay sameeyaan aan sameeyna oo iska heesna inta saxo si dheer ibn hajar al asqalani amir al mu'minin fi al hadith kitab kis al isaba wuxuu ku soo wariyay khawat ibn jubayr wuxuu yiri umar ibn al khattab ayaan safar isku soo raacnay oo xaj ah xajka markaa oran xajki weynaa iyo xajki yara xaj ayuu ruuxa laga markaa xajka weyn haduu yiraahdo xajki caadiga ahaa حج صغر دير هذا نوع عمره دي كان وحلقا اما عمره انو ياه اما حج انو ياه حج ايان اسك صورة عني وحانا لسعودو يري ابو عبيدة عامر بن الجراح وحكم دي تونكي جنة لغو بشاري ونو يري امد دي دكي انكو امين لها وانين كان وحكم دا عبد الرحمن بن عوف وكم دي تونكي جنة لغو بشاري فقال القوم قوم كدتك حيوي رهدين غنينا نوهس خوات بن جبير وعط فعنا مركز وي يقان انه فنان هيس جري نو هيس يراهدين مركز يحرى وحنا هيستا هيسي والفي ضرار ابن الخطاب ضرار الخطاب الاسدي يعني عمر الخطاب ولا الكي سما ما قعس كليين ضرار هيسي سنو هيس عمر وحير وركود كبح هيسي نيدا كو سو دعد نو هيس تن ضرار قصب ما انا نو هيس لكن وحي هيسي نيدا كو سو دعد نو هيس هدي لغارو يري ثلث الليل الاخير وقت ugu dambeeyay saddex qayb markaa qaybta ugu dambeysa naga joojiyay markaasna cibaadeysana weeyaan dharkii ihraamkay wataan
waa la soo socdaa ninkan wuu heesay ilaa ma laga soo gaaray yacni waqtigii thuluska wuu joojiyey imaam ashaatibi kitaabkiisa alictisaam wuxuu ku soo wariyey dad jamaaca cumar bnulkhataab u yimaadeen waxay ku yidhahdeen yaa amiir almu'miniin waxaan ka soconaa masaajid hebel masaajidkooda u sheegeen imaamkeena caada wuxuu ka dhigtay markuu salaadana dushiyo oo adkaartiisa dhamaysa uu noo soo jeestaa waa fanaan wuuna codmacya wuunoo heesa marka maxaan ka samaynaa wuxuu yidhi aan israacno yidhi adinkana iraaca suu u malayn imaamka anigana aan jaasuusa iga nixin aan u wada tagno aan aragna wuxuu ku heesaya imaamkii ayaa loo yimid imaamka si fiican cumar usoo dhaweey aada u salaamay usoo dhaweey markaas war waxa soo gaaray maxaa ka jira yidhi dadka inaad yacni maskaxda ka waashid xas camal ku yidhi mayuu yiri amiir almu'miniin laakiin waa u heesaa maxaa u heestaa yuu yidhi wuu dhegeystay heesaha u heeso markuu dhegeystay cumar bnkhataab muxuu yidhi calaa haada falyuqani man yuqani hadduu rabo qof fanaan inuu heeso habkaan oo kale ha u heeso maanta fanaankiina waa noo joogaa maanta maasha allah qofka hadduu rabo inuu heeso sidaan oo kale ha ugu far yareesu yidhi sidaan oo kale ha u heeso cumar bnulkhataab tii horena waxaan sheegnay inuu ma aragtay khawaad ibnu jubeyrka ogolaaday inuu heeso tana sidoo kale waxaan sheegnay inuu ma aragtay ka ogolaaday mid kale kusii dheer iyagoo u socdaan alxaju lakbar markaan xijkii weynaa xij caadiyaa loo socdaa cumar bnulkhataab waxaa la socday sidoo kale cabdiraxmaan bin cawf saxaabigii ah dhowr asxaabta ka mid ah madiinay kasoo baxeen maraa marinay rawxa meel la yihahdo dhanka madiino dhow weli maka lasoo gaarin waxaa lala hadlay rabaax ibnu lmuctarif rabaax ibnu lmuctarif fanaan cod fiican oo ahaa cabdiraxmaan bin cawfna ganacsigooda partnere kuwada ahaan jireen cabdiraxmaan bin cawf waxaa kamid ahaa taajiriinta asxaabta xataa cusmaan wuu ka taajirsanaa businessman oo ahaa kanna businesska partnere ugu leeyahay waana fanaan markay safar isku raacaan uu heesi jiray markaasuu yidhi hanoo heeso rabaax ibnu lmuctarif rabaax wuxuu yidhi isagoon amiir lmu'miniin iyo ogolaanin ma heesaye cumar ayaa loo yimid waxaa arrintaana jirta ninkaanaan ka codsanay adigan maadaama madaxweynihi aad tahay waxaad doonoo ogolaa waxaad doonoo diidi kartaa mayuu yidhi hadduu noo heesaye hanoo heesa heesihi waa alifi diraar ibnu lkhataab kii hore wuxuu yidhi kaas kuma khasbanid inaa heesid wax walba niyadaada kusoo dhaco noo heesa kanna isagaa ku codsaday heesihi diraaran u baanaya diraar ibnu lkhataab heesaa noo heeso wuu waday ilaa laga soo gaaro third sulus leyl alakhiir markaasuu yidhi cumar jooji yidhi hadda waqtigaan cibaadaysan lahayn waaye taa marka maxay ku caddaysay in ma aragtay heesihii inay bannaan yihiin marka cabdiraxmaan bin cawf isagana waxaa kamid ah dadka dhegaysan jiray jiinkaas waxaa ka dhaxlay caruurtiisa ibraahim ibn sacd ibn cabdiraxmaan sidoo kale caalim weyn ayuu ahaa fuqahaada waaweyn ka mid ahaa ee axaadiistan laga soo warin jiray cilmi alxadiistan laga soo doonan jiray haddana fanaan oo heesaha uu alifi jiray wuuna heesi jiray waxaa ka mid ah wiilkiisa sacd ibnu ibraahim ibn sacd ibn cabdiraxmaan ibn cawf bukhaari iyo muslim way ka warin jireen axaadiista zuhri sidoo kale axaadiis buu kasoo wariyey wuxuu ahaa ninka heesaha alifi jiray luqadana u samayn jiray kuna heesi jiray wuxuuna ahaa yacni muxadis aada u weyn sanadkii 184 wuxuu yimid ciraaq wuxuu u yimid dadka inuu axaadiis baro axaadiistu uu akhrin jiray midaa u yimid markas inuu cilmi axaadiis ka qaato wuxuu arkay ninkaanoo muusigiis haysto heesaya wuxuu ku yidhi waxaan kugu imid yiri axaadiis inaan kaa barto laakiin sidaanba haddaad tahay wax aan kaa qaadanaya ma jirto markaasuu ku yiri idan laa afqid ilaa shaksak adiga mooyaane cid kale aan waynayo ma jirto maxaa ta yii adiga iska baxo yii waxba weligaa iga dhegaysanin hadalkii markaasuu yiri wuu carooday wuxuu yidhi calaya wacalay waa dhaartoo yiri waxaan ku dhaartoo yiri inta aan joogo ciraaq xadiis anigoon hees ka hormarin ma akrin dooni xadiis walba waliba aan hees ka hor ma akrinay sheekadii marka waxaa maqlay madaxweynihii haaruun rashiid wuu u yeertay isagana muxadiskan oo cabdiraxmaan bin cawf dhalay saxaabigii awow u yahay ma oga sheekada daacadu iya u yimid wuxuu bilaabay axaadiis inuu wareesto axaadiis ii akhriyo yiri
waxay yiri calaya bilcuud, waxaa i keentay yiri muusigii. Marka Haruun Rashiid wuxuu iska qaban xoogeen, wuxuu yiri acuudi almijmar, cuudka fooxa la shidanaya miyaa, yiri ma, yiri bal cuudi tarab, cuudka muusigadaan u baahanahay. Madaxweynaha markaasoo qoslay, haa markaas waxaa laga yaabaa yiri kii doqonkii ahaa wixii anigana dhexmaray inuu kusoo gaaray aniga dhaartaas i gaarsii heeraan dhaarta, haa yiri wa isoo gaartay dhaartida waa inaan fuliyaa, yiri wuu u keenay cuudkii, wuu garacay, wuu heesay, kadib waa xadiiska u sheegay. Inta uu joogay Ciraaqna saasoo kale wuu heesi jiray, kadib waa xadiis akhrin jiray. Muxadisiintana way kasoo qaateen yani axaadiistii. Markuu xadiisku u dhameeyey Haruun Rashiid, Haruun marka wuu weydiiyey, wuxuu yiri dadkiina reer Madiina yaa heesaha xaaraam u arka? Waana qaadan doonaa, arki doonaa reer Madiina makabo ahlu Xijaas agtooda heesaha xaaraamka ma ahaan jirin. Taxriimka heesaha wuxuu noogu yimid dhanka Shaam markuu Waliid ibn Cabdilmalik yimid oo maaragtay fanaaniinta ku kacay, yuri fanaaniinta xaniinyaha laga wada jijibiyo, kadibna markaasay bilaabantay axaadiis dhankaas Shaam inay noogu yimaadaan, axaadiisan daciifka ah, heesaha waa xaaraam, heesaha waa xaaraam. Ama meesha nabigeena ku dhashay kuna koray Maka iyo Madiina lagama yaqiinin heesa waa xaaraam, lagama yaqiin. Markaasa la weydiiyey reer Madiina yaa xaaraanta ma, yuri wuxuu yiri waxaa heesa xaaraanta ma, qofkii Ilaahay dareenka ka xirxiray ma rabato wallah, qof xirxiran qofkaasu baa xaaraam u arka, laakiin qofkii dareenkiisa fiican uma arko, yiri inay ma aragtay xaaraam tahay. Marka taa waxaa ka ogaanaysaa saxaabigii ahaa Cabdiraxmaan ibn Cawf. Saxaabigii kale Cabdullaah ibn Jacfar ibn Abi Talib. Jacfar ibn Abi Talib waa in adeerkii nabiga, aan hore idinkugu sheegay, nabigu wuxuu yiri ninkan khaab iyo yani dabeecad ahaan buu eg yahay. Markuu shahiid noqdayna caruurtiisa nabiga ka fiishaday, nabiga korsaday, wiilkiisa wuxuu ka mid ahaa dadka ugu cilmi badan, ugu cibaado badan, ugu taqwa badan. Haddana waxaa lagu ogaa siduu soo wariyey Imaam Kamaaliddiin Abulfadl Al-Udfawi kitaabkiisa Al-Imtaac, yani wuxuu caan ku ahaa, si fiican loo ogaa heesaha, inuu aad u dhageysan jiray, inuu alifi jiray fanaanaadkan uu dhiibi jiray, isagana u garaaci jiray muusiga dhageysay oran jiray codkiina. Nin wuxuuna ahaa aad u cibaado badan, heesahan dhib uma arki jirin, si Ibn Cabdilbar soo kale kitaabka Isticaab kusoo wariyey. Markuu u yimaado dhulkan Shaam, Mucaawiya aad u soo dhaweyn jiray, u karaameyn jiray. Karaameyntiisa Mucaawiya xaaskiisa kama seertay faakhita, waxay tiri ninkan aad u karaameynaysid dhagaysa, tiri gurigiisa waxa ka yeeraya, gurigiisa waxaa u jooga intaas dumar maantana muusiga ka tumayaan oo heesayaan. Mucaawiya kama waalin. Habeenkii waqtiga dambe markii la gaaray thuluthu layl al-akhir, wuxuu yiri adigana hadda kaalo, yiri dhagayso wuxuu samaynaya, wuxuu arkay ninkii salaatu layl dukan oo qur'aan akhrinaya ooynaya, marna saan u cibaadaystaa, yani heesaa iyo ruuxda marna ma kala maqneen. Qofka ruuxaaniyaadka leh ruuxdiisa nool waa heesna uu macaansadaa, suu ma aragtay marka dambe cibaadada uu macaansanaa, wax isdiida ma aha. Sidaa daraad aniga tusaale cajiib laa idin siinaya, rag iyo dumarka yaa aad u heesa dhagaysi badan, dumarkaa u badan, iyagaa naga heesa jecel, yaa qalbi jilicsan, iyagaa naga qalbi jilicsan, iyagaa naga heesa jecel, kheyrkan iyagaa noogu horeeya, hadday heesa dhagaysanaysa ciyaaraysa, wacdiyaa laga yaaba in loo daara in la oysaa laga yaabaa, ninkii mana dhagaysanaynin wacdigana ma saameynayo. Marka sida loo kala ruux fiican yahay ayaa loo kala dareen fiican yahay, ruuxda waxay u leexato weeyaan. Sidoo kale Cuhmaan ibn Cafaan isagana waxaa la soo wariyey gabdha u joogi jireen fanaanaad u heesi jireen, thuluthu layl akhiir markii la gaaro joojin jiray, saxaabigii afartii jannada qolfa oo ka mid ahaa nabiga ninku yiri waya nabi walba saaxiib uu leeyahay, haddana fanaanaad u joogi jireen u heesi jireen. Marka waxaan wada sheekadii ku saabsanaa Cabdullaahi ibn Jacfar, waxay marka Mucaawiya isagana wuxuu tusay habeenkii waqtida markay ahayd. Soo kare Imaam Abu Mansuur al-Baghdadi wuxuu soo wariyey in mar sidoo kale isla fariisteen Camr ibn al-Caas waa saxaabi, iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waa saxaabi, waxay yiraahdeen war ninkan aan u tagno aan la hadalno, sababta habeen iyo maalin heeso ka bixi la'yahay waa Cabdullaahi ibn Jacfar ibn Abi Talib. Labada way u yimaadeen, waxay u yimaadeen isagoo sidii dumarkii u joogaan oo muusig u garaacay oo loo heesaya, bis markii soo galeen marti ahaan uu ka joojiyey. Mucaawiya marka wuxuu yiri hanoo wadaanoo, yiri bal aan aragno,
markaasuu yiri wada heesihii markay wadeen macaawi lugtiisa bidix lugta kaloo saaray wuxuuba lugta inuu ka cayaarsiiyo dhaqdhaqaaqo camr ibn alcaas buu ka buraar wuxuu yiri ninkaan u nimid adigaa uu ka daran ninkaan ma dhaqdhaqaaqo iska dhagaysanaya adigaa laakiin dhaqdhaqaaqa ku dartay maxaa wuxuu yiri yaa camr ina alkariima taruub qofka sharafta leh waa qofka baashaa loo yiri yacni haasna waa maqlay ma dhaqdhaqaaqis ma anfacaa yiri wiilkiisa mucaawiya ibn abi sufyaan wiilkiisa yaziid ibn mucaawiya markuu durbaan muusig soo qaato heeso mucaawiya sidoo kale waa xarakayn jiray buu dhaqdhaqaaqi jiray saxaabakaasoo ku celcelin jiray ina alkariima taruub sidoo kale waxaa ka mid ahaa asxaabtii cabdullaah ibnu zubayr ibn alcawaam zubayr ibn alcawaam waa 10-kii jannada loogu bishaareeyey xaaskiisa waxay ka mid ahaa waxay ahayd asmaa binta abi bakr cabdullaah waa ninkii caaisha soo korisay dadka tawada cabaadiilo ugu cilmi badan ugu cibaado badan oo ka mid ahaa haddana waxaa lagu ogaa sidoo kale imaam ibn daqiiq alciid kitaabkiisa iqtinaasu sawaanix soo wariyey yacni fanaan oo ah wuu heesi jiray ku leeyahay wuuna alifi jiray raj yani haddana wuxuu yiri cabdullahi ibnu zubayr inuu yiri qallama samictu rajula min almuhaajiriin ilaa wahuwa yatarannam waxaa yar cabdullahi ibnu zubayr odhanaya inaan maqlo nin ka mid a muhaajiriintii muhaajiriinta waa kuwii maka ka yimid madiina u yimid ilaa inuu fanaan ah heesi jiray mooyaane muhaajiriinta dhana lagu ogaa inay maaragtay heesi jireen cabdullahi ibnu zubayr waxaa mar gurigiisa ugu yimid saxaabigii cabdullahi ibnu cumar ibn alkhataab wuxuu arkay muusigii isagoo u yaala markaasuu yiri yacni ma haada ya saaxiba rasuuli ka maxaa uu yiri saaxiibka rasuulka ilaah wuu u dhiibay wuxuu yiri ahuwa miisaanu shaami miisaan oo dhulka shaam laga keenay miyaa uu yiri cabdullahi ibn cumar odhanaya cabdullahi ibn zubayr wuxuu yiri huwa miisaanun waa miisaan yazinu alcuquul dadka caqligooda miisaamaa dadka caqligood ayuu miisaamaa miisaankan marka cabdullahi ibn zubayr sidoo kale waa lagu yaqiinay sidoo kale cabdullahi ibn zubayr waxaa laga soo wariyey oo soo wariyey ibn bakaar zubayr ibn bakaar cabdullahi ibnu jacfar ibn abi taalib aan ka wadaa markaan cabdullahi ibn jacfar ibn abi taalib inuu mar u tagay qof la oran jiray jamiila asxaabtay ka mid ahayd fanaanad caanay ahayd la yaqiinay muxuu gurigeeda ugu tagay iyadaa waxay ku dhaaratay ballan waxaan ku qaaday tiray inaana qof u heysan ilaa gurigeyga mooyaane isagana codkeeda roba heesteeda roba gurigeeda ugu tagay waa ku ibdu yiri waa kana io heest waa u heestay waxay tiraa hadda kadib anaa guriga kugu imaana mayu yiri dhaartaasaa gashay dhaartaada ha jibina haddaan codkaaga u xiiso aniga kuu imaanaya waa saxaabi usaama ibnu zayd xibu rasuulillah zayd ibnu waxaa dhalay xaaritha oo nebigana wiilkii soo korsaday gurigii nebiga lagu dhalay guriga nebiga ku koray waxaa la odhan jiray kii nebiga gaar ahaan u jeclaa oo xataa saxaabiyadii bani makhzuum markay wax hadday ee la rabo in loo shafeeco waxaa nebiga wuxuu jecel yahay usaama ee usaama lala hadlo nebiga ha nagala hadlo aada u jeclaa nebiga calayhi salaam guriga nebigana uu ku koray usaama ibnu zayd sidoo kale cabdirazaaq kitaabkiisa musanafka iyo imaam albayhaqi waxay soo wariyeen usaama ibnu zayd wuxuu fadhiyey masjidkii masaajidkii nebigu fadhiyaa lugtiisa lugta kaloo saaray codka sare ayuu u qaaday wuu heesay usaama ibnu zayd codka ayuu sare u qaaday wuu heesay markii dambe ayaa sidoo kale haddana waxaa kaloo soo wariyey isla cabdirazaaq musanafkiisa iyo bayhaqiba cabdullaahi ibnu zubayr isagoo isagana masaajidkii joogo oo dhabar dhabar u jiifo ayuu wuxuu yiri dadka u sheekeyna wuxuu yiri taqannaa bilaal bilaal wuu heesi jiray ninaa wuxuu ku yiri taqannaa bilaal maa heesi jiray cabdullahi ibn zubayr wuu xanaaq uu soo fariistay markaasuu yiri wa ayu rajulin min almuhaajiriin lam asmachu yataqannaa ma jiraa qof oo muhaajiriinta ka mid ah oo aanan dhegaysanin isagoo heesaya muhaajiriinta dhanaa heesi jireen yacni heesas maaragtay saas ayay ka ahayd dhankii saxaabada saxaabada haddaan soo tiriyo waqtigaa nagu dhammaanaya laakiin yacni waxaa ka mid ah dadka laga soo wariyey inay maaragtay asxaabta ka mid ahayd oo heesi jireen Mughira ibn Shucba Mucaawiya waa idin sheegay Camr ibn al-Caas waa idin sheegay Cabdullaah ibn al-Arqam Cumraan ibn Xusayn saxaabigii karaami heer wuxuu gaaray ushiisa u iftiinto
هذا هو هيس الجري وانا دقيس الجري هساب حسان ابن ثابت وكينه قوي الفجري حمزة ابن عبد الم ابن عبد المطلب نبي أذير كيس عبد الله ابن عمر عبد الله ابن عمر سكلا ولا سوري يعني وحصوري ابن طاهر ابن حزم ابن أبي الدم وحليهن رجعت خصونا هيس الجري يعني وحاكلوا كم بدها البراء ابن مالك النعمان ابن بشير عبد الله ابن عمرو ابن العاص وانك النبي يعني عليه السلام كويري يعني مركي وجرسدي حاسك وقت هو عبادتي سو بدنا النبي كان كويري حاسك حقك والله هذا هي قري حقه نفس هذا حقه قران كما لو بو دمين جري يعني النبي هو خير ما انت اسمع الموت هل مر دمه سو عباد بدنا هذا ندك دغيس جرو كميد اها علي بن الهبار الاسدي تابعين تو حكم اها سو كلا سعيد بن المسيب سيد التابعين على الأورنجري تابعين سيد سيد وعالم كذوين كم ذا سالم ابن عبد الله ابن عمر ابن الخطاب عبد الله ابن عمر ويلكي سالم الأورنجري إنه سبده كذا بس هو أوين بدنا وعبادة بدنا هذا نذكر ده سنجري وكم ذا وحكم ذا خارجة ابن زيد ابن ثابت شريح القاضي خادق أوينا سعيد ابن الجبير أمرك عبادة سنة حتى لباح وسأق مريجري واسكو حق جيران ما تابن جيران سو كرام بدنا هذا نذكر ده سنجري وكم ذا هسا عامر ابن الشرحبيل الشعبي إمام الشعبي ابن أبي عتيق تابعين تكم بدها حديث تسن رجل صوريا وحكم بدها بخاري مسلم إنها سادة جسنا وكم بدها عطاء ابن أبي رباح وعالم كي قال أهم فقه حش استقم وأنا عدك لو يدين كرن أيوة ها هدنا هير وحجار عالم كس عطاء ابن أبي رباح وحتى حكام تعرجرا أمور تحش استقم وأنا عدك لو يدينن هدنا مرك خاركود إن ما أرى عدك فنانين تكل خيوين جري كم حورين جري وكي أدو عصلاء كان حاجة وكعلوسيها أقسام أو سمي يعني فن عدك فنانين تيو خيو خيو سمي ولكن جيب لي قبضي عمر أنا عدك سيلو خيبي مر من بركو فريستي لو فنان أي لو كان العريض العريض هي ابن الشريج لو ده عدك وده سكون ميزان على هيري من بركو فريستي وكل دقيستي وحيري وحوعت في عن كود عد كيرا ابن سريج يا كود في عنك كلا وأنا عالم كيوينا هذا نذك عمارك تقول خيبينا عمر بن عبد العزيز خليفة شناد يا حلو له مركها سد جيسنا ودخ دخا خجري حتى جوجوش وسكرو جروب يجري كرة حسنا يا هسا سو كلا إمام ابن جريج السجن وانك يجري ميزان في عدد كسي markii raadeenow heesaa wasa xiri ka warnaa gabayada loo akhriyay geelaha waxa soo dhar waxaan waa banaayeen gabaygana xiri ee heesaa waa isku mid dhanka baadiyahan waa laga gabyaa yiri dhankeena magaaladana waa ka heesna hatta Nietzsche muxuu yiri Nietzsche wuxuu ku leeyahay ummad walba hadda rabto inaa ogaato horumarka heerka uu gaarsiisan yahay heesahooda dhageyso si loo kala way aragsan yahay ee loo kala heeso fiican yahay marka ma tuu ka baqay dadka baadiyaha kuna leeyga carodaan marka ragaas oo dhan hadaan u soo daadagnaa imaamul madaahib waqtiga si guraayo imaam abi xaniifa afarta madhaban ka hadlayna hada abi xaniifa kitabka tadhkira alhamduniyya wuxuu ku leeyahay soo ila abu xaniifa wa sufyan as-sawri lawa abu halawidi heesaha noo sheeg waxay raadeen laysa min alkaba'ir dunubtu waa weyn kama mid aha wala aswa as-sagha'ir dunubtu yar yarna kuwa oo xun kama ma aha أبي حنيفة وحق صباح مدرسة ذي عبد الله بن مسعود ابن مسعود ندك حقها وحياة وخارك قاد أذك إيجار كراها يعني وحال السور يدك هي سهدي دين إنه كم يدها هذانا أبي حنيفة مدرسة ندام وقصباحي يعني وحيري يعني ماها هذانا إمام ابن عبد ربه كتاب كيس العقد يعني حكلي هي قاضي أبي يوسف أيال ويدي أبي حنيفة دنك هي سها قاضي أبي يوسف أرضي أبي حنيفة حكلي هي وحو إيمانجري مجلس كي هارون الرشيد أبي حنيفة هارون الرشيد هو إيمانجري وإسكس جيران فنانين ويجون ولا هي سجري ما أنا كعجرين حرام وين ما أورجرين ولا دقي سنجري كصوتك إمام مالك وإمام إمام الأدفوي كتاب كسر عليه اجتمعوا يعني لو حلقوا صوري إمام مالك مر السجع علماء كله أي وحلقوا عمال وليما أما زب كجرت أما بارتي كجري أو بني يربوع إمام مالك وحوها كذا أبو علمير أبو شأنير راشيك مركعون
durbaanayaal loo keenay. Imaam Malik wuxuu watay yani duf oo afar gees la ah, wuxuu ka mid ah dadka meesha ka heesay. Imaam Malik, Imaam Daar al-Hijra, fanaaniinta meesha ka heesay ka mid ahaa. Fiqhiga Imaam Malikna isaga ahaan marna lagama soo warinin inuu yiri hees waa xaaraam. Imaam Malik lagama soo warinin. Imaam Shaafic markaa usoo degtay, Imaam Al-Ghazali wuxuu ku leeyahay laysa taxriimu lghinaa'i min madhabihi aslan, madhabta Shaafici marnaba kuma jirto hees waa xaaraam. Imaam Al-Ghazali yuu yahay waa muxarir madhab Shaafici. Imaam Shaafic markii la weydiiyeyna la yiri heesaha ka waran, wuxuu yiri laa aclamu axada min culamaai lxijaaz kariha samaac, ma arkino yir mana aqaana caalim oo culimmadii sacuudiya ka mid ah maka imadeen culimmadooda oo yiri karaahiya waaye heesaha. Karaahiya yani waa tan ugu hooseysa, xaaraam xataa ma aha. Karaahiya waa shay haddaad samaysid yani adigoo basal iyo tuun cunay oo kale, karaahiya lagu magacaaba. Karaahiya xataa caalim dhahay oo reer xijaaz ma jirto ku leeyahay. Yani waa lagu ogaa reer xijaaz inuu u banaan yahay yani fanki. Axmed ibnu xambal, Imaam Axmed ibn Xambal isagana kii afaraad. Abu Wafaa ibn Caqiil kitaabkiisa Alfusuul wuxuu leeyahay saxat riwaaya can Axmed ibn Xambal, riwaayad saxiix waxay ku timid Axmed ibn Xambal inuu ka maqlay wiilkiisa Saalix ibn Axmed asagoo heesaya. Wiilka heesaya imaamkana wuu dhegaysanaya. Markaasuu wiilka wuxuu ku yiri yaa abati, aabbaygiyo, alasta tunkiruhu aw takrahu, adiga ma tihid nin heesaha karaahiyo arko ama inkiro. Axmed Maxamed markaasa jawaabta wuxuuleeyahay faqaala, wuxuu leeyahay qiila lii, waxaa lay sheegay innahum yastacmiluuna almunkara maca, waxaa lay sheegay yuri heesta keliya kuma ekee wax munkara la isticmaalaya, khamra meesha lagu cabaaya, xumaan kale lagu sameynaya. Marka xumaanta si ay meesha ugu baaba'do ayaan anigana u hor istaagay. Marka hor istaaga Axmed ibn Xambal ma ahayn heesta inay mamnuuc tahay ama xaaraam tahay, laakiin wuxuu ugu hor istaagay sababta ah meesha khamriya lagu cabaayay, xumaan kale ka imaanaysa. Marka waxay ku magacaabaan fuqahaada sadu daraac, yani dhibkii ka imaanaya si looga hortago sheegii xalaasha, xataa in ma aragtay qaarkood ay xaaraam ka dhigeen. Ka hadda ka soo daadegtid oo ku timaadid ruwaadi axaadiista, waxaa ka mid ahaa Aali Majishoon. Aali Majishoon Yacquub ibn Abi Salama, dadkii taabiciinta dadka lagu kalsoonaa ka mid ahaa oo axaadiista laga soo warin jiray. Iyaga markaan arko waxaan soo xasuustaa reer Qaasim Hilowle, famil iyo waxay sii dhaldhay wada fanaaniin ahaayeen, heesahana alifi jiray, muxadisiinna ahaa. Waxaan ognahay Qaasim Hilowle caruurtiisa Faadumo Qaasim kamid, haddana waxaa ka simid hadda fanaanada Ilaahay ha barakeeyo Faadumiina, dadkaasoo dhan yani farac ahaan isaga dhexleen, laakiin raggan farac ahaan way isaga dhexleen, cilmi diinna way kusii darsadeen. Reer Majishoon Yacquub ibn Abi Salama, dadka lagu kasa wiilkiisa Yuusuf ibn Yacquub ibn Majishoon, Axmed ibn Xambal iyo Yaxya ibn Nuucin way kasoo warin jireen axaadiista. Wuxuu ku leeyay markaan u nimaano si aan xadiis ugu warino, qolka kale ku dhegana fanaanaada ku jira dad dumar heeso muusigay tumaan way heesi jireen, annagana xadiisan ka qaadan jirnay, heestan way socotaa, waa laga soo wariyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah walaalihiisa oo kutubta saxiixa dhan kasoo wariyeen, Bukhaari iyo Muslim iyo afarta kaleba axaadiis way kasoo wariyeen, haddana waxay ahaayeen fanaaniin. Waxaa ka mid ahaa Cabdilcaziiz ibn Cabdillah ibn Abi Salama oo la oran jiray Madiina isaga mooyaane cid kale fatwoon karta male, fatwada Madiina isaa mas-uul ka ah, cilmigiisu heerka ka gaaray, haddana habeen iyo maalin safar iyo joogidba hees kama tegi jirin iyo fan oo la socdeen. Marka raggaasoo dhan waxay ahaayeen yacni dadkii ma aragtay axaadiista laga soo wariyay. Waxaa ka mid ah Minhaal ibn Cumar al-Asadi, Bukhaari iyo Nasaai Abu Daawud Tirmidhi kulli axaadiis way kasoo wariyeen, fanaanna wuu ahaa, wuu alif jir heesta. Cabdullaahi ibnu xasan alcambari raggaasaa ka mid ahaa. A'imadii waaweynaa ee heesaha banaa imaam alxarameyn aljuwayni ayaa ka mid ahaa ibnu abidam, Abubakr ibnu mujaahid, alxaakim ninka muxadiska ahaa, ibnu qutayba kitaabnu alifa u bixiya rukhsa fi simaac, Abubakr ibnu alcarabi, taaj ddiin alfizaari, alimaam alruyaani, alimaam alatfawi, abu isxaaq shirazi oo la jira aaya min aayaati illah, aayada ilahay cilmiga kamid ahoo kamid ahaa, imaam shawkani dadkan aan wada yaqaanin kitaabnu alif u bixiyay ibtaal dacwa alijmaac can taxriim calaa taxriim mutlaq asimaac, in aan baatil ka dhigo aan sheego inaysan wax jiran ay tahay dacwadan dadkan ay sheegan ay leeyihiin hees ila dhegaysto waa xaaraam oo ijmaac weeyaan, marka taas inaysan jirin yacni kitaabkaasoo ku sheegay.
marka jamhuurkii ayaa xaaraantimay ama sidaan yacni waa u jeedin adiladii caddaynaysay oo saxiixa ahaa oo nebigeena iyo asxaabtii raggii laga soo wariyey ee noo caddeeyeen heestihii inaysan xaaraam ahayn. Marka qul man xarama ziinat allah, yaa xaaraantimeeyey ziinadii ilaahay ee addoommadiisa ilaahay usoo saaray. walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba, marka carabkiina xudin siiya xalaal iyo xaaraam ha iska oranina, iska hubiye. marka culimmadana waxaan ugula talin lahaa, aan ku khatimayaa xadiiskii nabigeena khayru khalqillah calayhi salaatu wasalaam oo imaam muslim uu kusoo wariyey, wuxuu yihi allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an, ummadayda amarkooda mas-uuliyad kii xambaaro, diin ha noqoto ama maamul ha noqdo, fashaqa calayhim, kuna aad adkeeyo, faqshush calayhi ilaah, fashquq calayhi, ku adkee adigana, kii haddana mas-uuliyad xambaaro dadka u jilciyana ilaah adigana u jilci. dadkii ummaddii waxaa loo baahan waxay in loo jilciyo, diinta quruxdeeda iyo wanaageeda la tuso. marka tayibaadkii ilaahay dadka xalaal ugu dhigay, dadka in la yiraahdo waa xaaraam ee laga mamnuuco, arwaaxdii iyo qulubta saa lagu qallajiyo, qofka saa u qallalsan ee la dagaalamayo waa qof siday culimmadu ku sheegeen dareen fiicanna aan lahayn, wax walbana dhankiisa ka imaana, xataa dil inuu la yimaado. marka casharkayga maanta saas ayaan kusoo koobayaa. wasala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina maxamed.